ganacsatada Soomaalida ee dalka Kenya gaar ahaan kuwa ka shaqeysa suuqa Islaam ee magaalada Nairobi ayaa cabasho xoogan ka muujiyay talaabooyinka ay dhawaan qaaday dawladda Kenya ee ku kordhisay cashuurta ganacsiga ee dalkaasi. Ganacsatada ayaa sheegay in ay tahay talaabadan ay qaaday dawladda Kenya ay ku dhibaato weyn ku tahay ganacsigooda xilliga ay ganacsatada Kenya weli la daalaa dhacayaan dhibaatada dhaqaale ee ka dhashay xanuunka coronavirus. Naciima Cali Xirsi, Telefishinka Star.